calamada babanay waa kuwa jamhuuriyadda Djibouti, Soomaaliya, Talyaaniga iyo midowga Afrika. Muqaalkani waxa uu ka mid yahay sida loo badbaadiyo haddii mas'uuliyiin ay qabsato qalalaasa iyo rabshado ama mas'uul sare ay halis galaan oo la badbaadinayo. Waana casharada iyo tababarada muhiimka u ahaa lafdhabarta aqoonta ay kororsanayeen ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas'uul sare ayaa soo degaya waxa uuna ka hortegayaa dad wada dibadbax cabashooyin kala duwan leh, kadibna dadka ayaa waxay halis gelinayaan mas'uulka habkeesa loo badbaadinaya. Tababarada joogtada ah ee ciidanka booliska qaranka Soomaaliya ay baranayeen waxaa ka mid ah ka hortagga rabshadaha iyo mudaharaadyada, waana kan iyagoo soo bandhigaya habkii ay tababarka ku qaateen. Xirfadaha kala duwan ee ciidanku hanteen waxaa ka mid ah xakamaynta hubka sharci darrada loola baxsanayo sidii ay u qaban lahaayeen. Baabuurka dibadda uga soo bax, hadaan kula hadlaya gaariga dibadda uga soo bax. Gacmaha sare u qaad, dhaqaaq, soco, shamiiska sare u qaad, sii jeeso, madaxa gacmaha saar. Asoo jeesan, dhaqaaq dhanka midig u dhaqaaq, weli dhaqaaq, dhaqaaq weli, dhaqaaq mar kale, dhaqaaq, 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 dhaqaaq. Jilbaha dhulka dhig, cagahaaga soo laab. Ciidamada booliska qaranka Soomaaliya ee ku tababaranaya dugsiga Idris Faarax Cabane, tababarada ay qaateen waxay ahaayeen mid heer sare, waxaana ka mid ahaa sidii ay u baari lahaayeen dilalka qorshaysan ee qarsoodiga loo fuliyo. Muuqaalkani waa qof la dilay isla markaana si qarsoodiya loo dilay, ciidankuna waxa ay baarayaan dembigaasi sidii ay u heli lahaayeen raadkiisa. Thank you.
Reso. كاسن وحيد سوديار جروغي بنيجي تو بركة حتى إنه قالوا أستنت عليك لقاعد مثلي سومالي thank you.